laakiin sheekooyinka xisaab badan ee qubaraha TV ogaaga cusub aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa Afar Xaasle? Ninka la baxa Sufyaan ee magaciisa uu yahay Taakeeye, maxaadse ka ogtahay afartii wariye ee uu ku dilay magaalada Muqdisho markii uu Nairobi yimid, sidii keeda loogu qaaday iyo wixii uu Mareykanka ka sameeyey? Qodobada kale ee xisaab badan ee aan idin haya caawa waxaa ugu waaweyn waa Garindabi, waa wiilkii cilanka ahaa ee Soomaalida ugu yeeri jireen Dooli ee reegi mataqaanaa reegini oo ku haftay Badweyn ciidan markii ugu horreysay baraha bulshada lasoo dhigay muuqaal muujinaya isagoo ceel walwaaleed ka shubay hashii Barida Weyneed. Waa ninkii Garindabi Dooli oo la galmoonaya lasoo dhigay baraha bulshada gabadhii reer Ivory Coast ee baasha ka siinaysay. Hayaay, maxaa ka qabsaday odagii miyaan isbitaal loola cararin? Sheekadaasina caawo waxay ka mid tahay sheekooyinka xiisaha badan ee aan ku soo qaadanayo qubaraha TV-ga waaga cusub. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qubaraha TV-ga waaga cusub, qodobada aad ku maqli doontaan ama aan ku soo qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah: waa kuwa musharaxa la hadal hayo inay u tanaasulayaan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Maxaad ka taqaanaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilligii uu joogay dalka ee uu ka talinayay siduu xaalahaa? Maxaa ku qasbay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Danni oo u sharaxnaa kursiga madaxweynenimada Soomaaliya inuu xilligaana u weecday dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Lacagta lagula heshiiyey ee la siinayo waa imisa? Mase taa suurtagal in been loo sheego? Yaa u dallaala oo u dhexeeya isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaad ka taqaanaa cunsuriga loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida? Mase ogtahay inuu yahay ninkii uu dharbaaxay Muxuuddin Darbeweyne? Ma aragtay oo ma daawatay fiidiyowga sababay in xilka laga qaaday guddoomiyihii ciidamada qalabka sida ee maxkamad sare Liibaan Yarow? Bas ma shakiti, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir hadalkii cusriyadda lahayd ee ay mataqaanaa kala dul dhacday xulka kubadda cagta ee Galmudug muxuu fasal ka bixinayaa gabadha sidaasi u hadashay haddii xafiiska qof ugu tahay kasoo jeeda cadaado ama dhuunsa mareebe ama gaalkacyo? Sidee bay u dhaqmaysaa? Maxay tahay oqodda ay qabto? Basmo Caamir Shakiti. War laga helo taliska ciidanka Africom ee Maraykankana waxa uu sheegayaa in saraakiishii Galmudug ee beesha u dhashay ee lagu dhameeyey dowladka gaalkacyo magtoodii uu qaatay madaxweynaha hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayadana war baan idinkaga hayaa. Laakiin sheekooyinka xisaab badan ee qubaraha TV ga waaga cusub aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa Afar Xaasle? Ninka la baxa Sufyaan ee magaciisa uu yahay Taakeeye, maxaadse ka ogtahay afartii wariye ee uu ku dilay magaalada Muqdisho markii uu Nairobi yimid, sidii keeda loogu qaaday iyo wixii uu Mareykanka ka sameeyey? Qodobada kale ee xisaab badan ee aan idin haya caawa waxaa ugu waaweyn waa Garindabi, waa wiilkii cilanka ahaa ee Soomaalida ugu yeeri jireen Dooli ee reegi mataqaanaa reegini oo ku haftay Badweyn ciidan markii ugu horreysay baraha bulshada lasoo dhigay muuqaal muujinaya isagoo ceel walwaaleed ka shubay hashii Barida Weyneed. Waa ninkii Garindabi Dooli oo la galmoonaya lasoo dhigay baraha bulshada gabadhii reer Ivory Coast ee baasha ka siinaysay. Hayaay, maxaa ka qabsaday odagii miyaan isbitaal loola cararin? Sheekadaasina caawo waxay ka mid tahay sheekooyinka xisaab badan ee aan ku soo qaadanayo qubaraha TV-ga waaga cusub. Waa laga gudbay maalmihii lagu mashquulsanaa shirkii Heritage ee ka socday Galaway, halkaasi warmurtiyeedka ka soo baxay. Sidee baa loo arkay? Ma wuxuu ka dhigayaa shimbiriyo heesa, mise waa dhaxalgal? Maxaad ka ogtahayse labada shirkadood ee ay Farmaajo ka qaadanayaan 120 milyan ee dollar si ay ugu saxiixaan shidaalka eegaaga deegaan xeebeedka Hobyo ama badda Hobyo iyo Kambaraawe? Lacagtaasi ma waxaa loogu galayaa tartanka doorashada? Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Qeyriye Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Maxamuud Geelle murashixiinta u tartamay kursiga madaxweynenimada miyay aqbaleen amarkii lagu sheegay
inaan qorin lala geli karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeya, qubaraha TV-ga waaga cusub waxaan ku soo qaadanaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amray in dib loo dhiso garoonka diyaaradaha ee Dolow, halkaasi oo diyaarad walba oo qaad wada lagu soo canshuuri doono intaysan u soo duulin garoomada kale ee diyaaradaha sida Muqdisho, Buusamareeb, Gurceel, Gaalkacyo iyo meel kastoo bay dhaba ka mid tahay. Xitaa diyaaradaha u baxaya Hargeysa iyo kuwa u baxaya Garowe iyo Boosaaso waxaa lagu canshuuri doonaa qaadka ay wadaan garoonka diyaaradaha ee Dolow. Maxaa kuu birbiray warkaasi? Muxuu micnihiisu yahay? Sheekan ayada kaga hayaa oo qubanaha TV-ga waaga cusub ee Dahal Calasow ayaad uga bogan doontaa warkaani oo faahfaahsan goor dhow la soco adiga oo soo booqanaya barta Facebook-ga ee ay ku qoran tahay Istiqtin waaga cusub media ama soo gal barta YouTube-ka ee TV waaga cusub ama Dahal Calasow. Tii kuron ku soo degdeg marka aad galaysidna waxaad samaynaysaa waxaad rabtaa inaad baarato barta website-ka waaga cusub ee Istiqtin. Waxaad ku qoraysaa Istiqtin waa kan Istiqtin waaga cusub media warkii oo faahfaahsan goordhu halkaan aad uga bogan doontaa ama iska soo soco barta YouTube-kayga imow halkaan aad uga bogan doontaa ama Facebook page-ka laftiisa ayaan ku soo sheer garaynaya. Kan hadda aan idinkala hadlayo ee YouTube-ka hadda aan idinkala hadlayo labadaba waan soo dhigayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah iyadoo xambaarsan macluumaad. Warku caawa xiiso badan yahay, waa diran yahay. Shariif Sheekh Axmedna adeer waa baqooray oo qofkii musharaxii ugu horreeyay ee Garowe ka tagay ayuu noqday. Waxaa u joogaa malah ma Suudaanba ma Imaaraadka, aduu meelahaaba iska maydhacanayaayo. Waxaa bilowday 5 July-na la filayaa in musharaxiintii ay boorsooyinkii xira afka ka furaan oo magaaladuba loolankii uu ka bilowdo. Xasan Sheekh Maxamuud already oo 6 doorashada waa bilaabay. Warkaasi goor dhow iyo bartida YouTube-ka ama Istiqtin waaga cusub media kala soo